madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland iyo qaar ka mid ah asxaabta mucaaradka ayaa boqolaal ka mid ah shacabka reer Hargeysa salaada ciidda kula tukaday garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium ugu horeyn waxaa halkaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeeday Sheekh Dirir oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliland waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay maalintan qiimaha badan ilaahayna wuxuu dhihi laa in shakartum la aziidannakum haddaa mahad naqdaan waan idiin kordhinayaa allah inoo kordhiyo waxaan nicmo labaad inoo ilaahay madarkii noo shubay waadiimka halkaa doog gale boor uu ka duuli lahaa sidan bay noqoteen iyadana ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa waxaynu leenahay allahumma zidna walaa tanqusna ilaahay baynu ka baray inaan nabadgelyadana inuu noo wanaajiyo wixii khilaaf jirana uu naga dhex saaro dadka muslimiinta quluubtoodana waa maalin ilaahay ducada uu aqbalaye quluubtoodana uu isu jeediyo walaaltinimadana uu inoo wanaajiyo wixii khilaafana uu naga dhex saaro ilaahay baynu baraynaa subxaanahu wa tacaala dhanka kale madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Sayliici ayaa sheegay in dowladihii kala dambeeyay ee Soomaaliland aanay shacabka Soomaaliland gaadhsiinin himiladii iyo yoolkii ay lahaayeen madaxweyne ku-xigeenka ayaa dhanka kale waxa uu isbarbardhig ku sameeyey shariicada Islaamka iyo dimuqraadiyadda waxaana uu sheegay inay dadku qalad fahmeen oo aanay isdiidayn ugu dambeyn cabdiraxmaan sayliici ayaa waxa uu hambalyo u diray ciidamada kala duwan ee soomaaliland iyo qoysaskooda gaar ahaan kuwa gudaha jooga iyo kuwa xuduudaha ku sugan allahu akbar allahu akbar aan aad iyo aad aynu dhammaanteen ugu faraxsannahay maanta ilaahay na soo gaadhsiiyey ciiddii maalmaha ugu sharafta badan leh ama ugu qiimaha badan leh ilaahay noo soo dejiyey inahay ummadda islaamka aan nahay waa ciid alfidri ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa innagoo nabada oo soddonkii ama sagaatankii cisha bishii barakaysnee soon soo dhammaysanay intii ilaahay soo gaadhsiiyey intii soo gaadhi weydana ee xaggii loo badnaa tagteena ilaahay waxaan ku rajaynaa inuu dembigooda dhaafo iyaga iyo intii walintii ka horreysaba dembigooda dhaafo innagana ilaahay nooga daba naxariisto waxaan aad iyo aad ayno ilaahay ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad amniga qiimaha badan ee uu na siiyey iyo iimaanka ilaahay inagu mannaystay taana waxaan ugu mahadnaqaynaa ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa ilaahay waxaan rajaynayaa intasaa inoogu wado ilaahay waxaan rajaynayaa nabadgelyo taama oo wanaagsan ilaahay waxaan rajaynayaa halkii dalkeennu hiigsanayo oo ah inaynu noqonno dal xor ah waynu nahay xor waxaanu nahay dad isku tashaday oo maxaan ku dhahdaa maanta isku filan waxaan rajaynayaa inuu ilaahay halkaas inooga sii wado in maalin ka dambeysa aynu sii wanaagsanaano ilaahay waxaan filayaa dowlad wanaagsan dowladdeenna ilaahay inuu sii inoo barakeeyo dhammaan waxaynu hambalyo u diraynaa shacbiga reer Soomaaliland meel kastay joogaan inoo ku hambalyeynayna ciidda mubaarak ciiddan wanaagsan oo aynu leenahay ciid mubaarak kulli caam waantum bikhayr dhammaan ummadda muslimiinta iyo ummadda soo reer Soomaalilandba waxaan kaloo hambalyeynaynaa dhammaan shacbiga wadani iyo shacbiga dhammaan Soomaaliland iyo ciidamada iyo dhammaan ummadda muslimiintaaba ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu bisha bisheeda khayr inagu gaarsiiyo waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogteed adduunka dacaladiisa ciid mubaarak baan leeyahay gaar ahaan shacbiweynaha reer Soomaaliland ciid mubaarak baan leeyahay waxaan halkan ka salaamayaa murashax madaxweynaha xisbiga wadani cabdiraxmaan maxaad cabdilaahi guddoomiyaha xisbiga wadani xisbi xaaji cali xasan golaha dhexe ee xisbiga wadani golaha fulinta ee xisbiga wadani iyo xoghayaasha xisbiga maanta waxaanu joognaa maalin ciid ah kulli caam waantu bikhayr dhammaan mujtamaca reer Soomaaliland iyo muslimiintaba waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak ciid alcaafiya ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta ah gaar ahaan dadka reer Soomaaliland gaar ahaan dadka reer Hargeysoon la ciidnay waxaa leenahay ciid mubaarak kullu caam waantu bikhayr waxaanu ka baryaynaa ilaahay inuu bisha bisheeda nagu gaadhsiiyo caafimaad iyo barako iyo barwaaqo waxaan leenahay dadka Soomaaliland dalka iyo dadka muslimiinta ee meel kasta jooga waxaan leenahay ciid mubaarakum ciidda ciideeda ilaahay khayr iyo bash bishee barwaaqo allah inuu gaadhsiiyo ilaahay raxmad khayr qabtahayna siiyo ilaahu aman khayr qabtahayna siiyo
وحنا كان كسرامي أنا قلت عيني مدحويني هاي مدحويني كفرينك ويصير هذي إن الله يهلك هالسي وضع. واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي. ما تكشى سما. ما شاء الله. سامح معك كش بسيط. واحد كش بتحيل مفرم. $10 بات كش بنكرتها. $10 بات كش بنكرتها. $10 بات كش بنكرتها. $10 بات كش بنكرتها.